waxaan soo maray nin walaalkii la dilay oo ururada argagixisada ay dileen oo nabadoon ahaa. Kabacdii qofkaa markii lasoo qabtay, isagoo aan ogeyn waxa uu geystay, isaga inuu degana ka qaba aan ogeyn, isagii lasoo isticmaalay oo doonaya isagii inuu naga sii daayo. Marka waxay u baahan tahay, taas waa tusaale ay bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato. Waxaan soo maray shaqsi ama qof xukuman oo caaqil ah oo xukunka ku jira oo isagu aan ogeyn waxa dhacaya, laakiin doonaya kii xukumay inuu soo daayo. Saa daraaddeed, bulshada waxaa laga rabaa dhacdooyinka riyaliga ah oo dhabta ku soo mara inay waaqici u noqoto, ay ku xisaabtamaan. Marka saa daraaddeed waxaa la odhan karaa cuqaasha dacwadaha u imanaya iyo waxyaalaha u imanaya waa inay si aad iyo aad ah uga fiirsadaan, ay macnaha hoos ugu dhuuxaan iyo danaha laga leeyahay. Waxaana soo maray dhacdo iyadoo ay ururada argagixisada doonayaan inay ka faa'iidaystaan qabiil dhan oo isku duuban oo waxgaradkiisii iyo maxaanku iraadaa ganacsatadiisii iyo eheladii dadku ay ka dhasheen kulliba leh. Waxaana soo martay in 60 qof oo doonaya dadkaasoo kale inay difaacaan oo ayan ogeyn waxay ku difaacayaan, aan garanayn waxay ay geysteen, inay noo soo dhex mareen oo isku dayeen inay qabaa'il ahaan noo ataagaan iyagoo argagixiso ahaana, laakiin ku dhuumanaya qaabka qabiilka. Qabiilkuna uusan waxba ogeyn, uu u muuqdo oo isagu uu dareemayo wiilashaa xiran inay reer hebel yihiin keliya u jeedaan, laakiin waxa ku hoos jira oo dhufeyska u ah ma dareensana. Marka sidaa daraaddeed, waxaan mar walba soo jeedinaynaa oo inay bulshadu ka feejignaato dadka ku kicinaya inay maxaanku iraahdaa qabiil mar kasta wax lagu noqdo. Ogaada waa dadka danta leh, dadka danta leh weeye. Waxaan aragnay iyaga oo dad aqoonyahanaa soo dirsaday oo ka dhigaya inay dembi la'aan yihiin oo haddana dhinac kaleeto nooga faa'iidaysanaya inay lacag bixiyaan. Waan soo aragnay dhacdadaas afraad, waa dhacdada afraad iyadoo ruuxadeedu waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno, bulshada dulmiga laga gelayo lacag naguma geyso, laamaha ammaanka lacag ma geyso. Waxay mar walba loola taagnaa in lacag lagu bixiyo. Waxaan leeyahay cidda wadooyinka isticmaalaysa ka waantooba, qofka u bareera isagu oo doonaya inuu cid argagixiso ah laaluushu ku bixiyo ama lacag kusoo ka dulaalo, waxaan rabnaa inaan u sheegno isagu inuu argagixisada ka mid yahay oo aan la isku dayin. Waxaan rabnaa tusaale yar marka aan raaciyo, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo ciidamada ammaanka gobolka Bari, qaybahooda kala duwan oo booliiska, daraawiishta, maxaan ku yihahdaa BNBF, BASF iyo BISA iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ammaanka gobolka Bari oo cuqaasha iyo beelaha iyo cid kastaba leh. Dad badan baa ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya iyo wanaagga. Cid kasta oo ka shaqeysa wanaagga amniga keliya maaha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo oo aan idhaahdo waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan qodobkayga ugu dambeeya u soo jeediyo bulshada Baaq. Baaq Baaqaasoo ah bulshadu waxaan u malaynayaa inay cabsi ku noolaato oo weligeed iyo allaheed filato in wax laga dilayo, haldoorkeeda sugtay in berri la dilo, inaysan dan u ahayn. Waxaan ku jeedin lahaa inay tashadaan qodobka oo aan macnaha u deliishanayo, haddii bulshadu ay hal mar wada kacdo qaybaheeda kala duwan oo culimmada, waxgaradka, isimada, dhallinyarada iyo ganacsatada, haldoorka, waxbarashada, baahda warbaahinta, dhammaan hadday u kacaan oo ay dareemaan waxa kani inaysan wax ay qaadan kara aysan ahayn, anagu waxaan qabaa qof duciifa oo dhuumanayay oo cid inuu khayaano ku dilo doonayay inuusan ku dhex noolaan karin baan aaminsanahay. Haddaad kacdaan oo hal mar wada kacdaan bulshadu, haddii hal qof hadlo waxaa laga yaabaa inuu helo falcelin badan oo dad ka falceliyaan oo aan loo arag wax dhaba, laakiin haddii bulshadu hal mar wada kacdo waxaan aaminsanahay wax kasta oo ataagi lahaa inay ka baxayaan meesha. Marka sidaa daraaddeed, bulshada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo jeedinaynaa nabadda iyagaa iska leh, bulshada wadaagta, cid gaara lehi ma jirto. Qof walba wuxuu doonaya inuu nabad ku noolaado,
een guriyaha uu dhisay nabad loo deganaado ganacsiga uu sameynayo een nabad lagu biisho maxaan ku iraahdaa gaadiidkiisa uu nabad ugu shaqeysto een isagu uu nabad ku noolaado isaga iyo ilmihiisa iyo wixii ka dambeeyaba waxaan leeyahay taas waxay u baahan tahay inaad fikirka amniga ka hormarisaan wax kasta aad magaranaysa aad dareensantihiin oo aad doonaysa aad ogtihiin aad ku noolaan lahaydeen sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan cadeeyo laamaha ammaanka gobolka bari oo runtiisii jointiya isugu xiran oo aan si gaara ugu mahadcelinayo inay diyaar idin yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda iyagoon cidna weji ama maxaan ku irahdaa buunbuunin kaga doonayn inay ku shaqaynayaan inay u shaqeeyaan bulshadooda inay diyaar u yihiin bulshada shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan laamaha ammaanka oo diyaar u ah inay u shaqeeyaan iyagoon wax shuruuda kaga xireen la shaqayntooda qodobka ugu dambeeya waa qodobkan dhowr jeer horey usoo ballanqaadnay oo ah bulshada qofkiina la shaqeeya oo shaqooyinka wax ka qabta oo si buuxda u geysta waxaanu u ballanqaadaynaa inaan dib loogu dhibaatayn xogta ama warbixinta uu bixiyey laamaha ammaanka kula shaqeeyey saas oo ay macnaheedu yahay inaanu u dabooli karo ama u qarin karo xogta uu nala wadaagay ilaa inaanu shaqadeeda qabanno maaha aan fashilkeeda cidinaa aysan ka warhelin marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin waxaan rabaa inaan si gaar u xuso bahda warbaahinta bahda warbaahintu waxay la tahay bulshada waa qofka ula socodka badan oo og wacyiga jira iyo waxyaalaha lagu nool yahay waxaan usoo jeedin lahaa in ay u kacaan nabadda gaar ahaan gobolka bari wuxuu joogaa dhaqaajin yar oo hoosuu joogaa wax badan oo dhiman baa jira waxaan rabaa inaan sheego shaqada la qabtay inay boqolkii ka tahay labaatan inaan aad u caddeeyaan rabaa kelmaddaas hays odhan ha ku fekerin shaqaa la dhammaystiray ama wax buuxaa la qabtay waxaan rabnaa inaan sheegno boqolkiiba labaatan baa la qabtay way dhiman tahay shaqadu waxaan rabnaa in loo wada guntado waxaanu ognahay dad badan oo doonaya inay bulshada ka faa'iidaystaan siyaalihii aanu ka hadlaynay uga faa'iidaystaan waxaan rabnaa in isku mid laga noqdo waxaan rabnaa bulshada inaan qabiil lagu kicin waxaan rabnaa inaan dana gaara lagu kicin bulshadaan isku dana weeya aad iyo aad baad u mahadsantihiin